Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulanti haboni dilahanti badawda yal kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliland mudane Axmed Muumin Said. Ugu horreyn, sacaadad wasiir, kusoo dhawo telefishinka CBA. Bismillahi raxmaan raxiim, aad iyo aad baan dhowahay TV-ga CBA oo dadka bariga Afrika. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad galabta oo jimca sabta soo geliso ay adigu soo booqataan gurigeygan ka deganahay magaalada halkiisa magawani soo dhaweynaya. Welcome. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Hadda runtii xaaladda guud ee dalka waxaan ku jirnaa xaalad wanaagsan oo nabadgelya. Keliya waxaa imika hadda in waqti jiilaal baynu ku jirnaa. Waxaa nagu soo kordhay waxa weeyaan abaaro iyo biyo la-aan imika ka jirta gobollada Marajax, gobolka Sool iyo gobolka Saneed iyo xeebaha gobolka Awdal iyo xeebaha gobolka Awdal. Runtii marka abaaraha iyo biyo la-aanta waqtigii weliba cadaaga jiilaalka aynu ku jirno oo haddii waqtiyada uu ilaahay noola sii jiray roobka aynu ku talagalnay, marka loo eegana roobka waxay nooga hadhay waxwaa dhowli 60 maalmoodaba ay nooga hadhay xilligii roobkii inoo da-ayay 2 bilood iyo waxgaaba ay nooga hadhay. Marka intaa mooyeensa kale dalku waa nabadgelyo. Mudane wasiir, dhowaan maxkamadda dastuuriga waxay qaraarka soo saartay heerfoodiin ama qorista ururada siyaasadda. Adigu maxaad aragtaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda runtii qaranka Soomaaliland muddada 30 sano jirayba wuxuu ku soo caanamaalay ismaqal iyo isku tanaasud, isqaqabsi badan iyo doodo badan waa kuu ka dhashay heerfoodiinka ama furashada ururada siyaasadda. Ragii waxaynu qaadanay nidaamaha in 10 sano mar la furo ururada si siyaasiyiinta ahaan kale muxuu ahaa damac ku jiraan ay u helaan meel bannaan ay ku tartamaan. Magaruntii dee markii buuq badan yimid waa maxkamadda loo gudbiyey. Maxkamadda runtii si sharaf leh iyo karaamo leh hawsha u dhameysay. Go'aanka maxkamadda sare waa dastuuri, maadaama go'aanka maxkamadda sare uu yahay dastuurina, waxaan ku faraxsanahay in anagu xisbiga kulmiye kamid a mas-uuliyiinta xisbiga kulmiya aan ku jiro fulinta aan ku jiro iyo xisbiyada mucaaradka, labada xisbiga mucaaradkii iyo bulshadii rayidka ahayd iyo siyaasiyiintii dowladwareegka ahaa ama siyaasiyiinta sugeysa in asxaabta la furo iyo rag badan oo asxaaba iyaguna ururo danina in ururada la furo. Horta waa go-aanka keliya ee maxkamadda kasoo baxay ee ka wada farxiyey mucaaradkii iyo maxaafidkii iyo dowladdii iyo shacabkii inta wada ka farxiyey weeye. Marka waxaan jecelnahay kulley farxadda inaynu waxba kasoo noqonino haysaanagaysaa ku dhammaataan anagu jecelnahay. Marka go-aan la soo wada dhaweeyey buu ahaa, sidaa loo soo dhaweeyuna insha allah inagu wanaagsan doona hadii alla. Anu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya ururada furashada ururada siyaasadda, waayo waa go-aan aynu hore u qaadanay in 10 sano mar la furo. Dhowaan mudane wasiir, dhowaan baarlamaanka UK waxay ka doodeen qadiyadda Soomaaliya, doodda maxaa ka dhacday? Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dooda aad iyo aad baan dooda ugu farxay una taageeray. Dooda waxay iga baxay Soomaaliland runtii waa qaran gooni isku taagis madax banaanis muddo 30 sano caalamka sugay in loo garaabo, waayo waa dowladda keliya Soomaaliland, waa dowladda keliya ee geeska Afrika ku taala ee iyadoo iswada weeye, waayo adduunka dowladaha waa la caawiya, inagu dowlad iyadu keligeed iswada weyno 30 sanona inaga shilinka qofka hooyada cashuurta laga qaado iyo dekedaheena ay waxay nooga soo baxa inuu dalka dhan ku maamulinayo 30 sano. Marka waxaynu gaarnay oo Soomaaliland gaadhay oo shacabkeegana gaadheen waqtigii adduunku u garaabi lahaa buu gaadhay. Marka UK oo ah ama Ingiriiska oo ah waddanka keliya ee saaxiibka dhow ay Soomaaliland la tahay, waxaan aad ugu faraxsanahay runtii oon weliba hambalyeynaya xildhibaanadii ugu horreeyey ee dooda keenay ama fikirka keenay iyo intii ku taageertayba wadalkiisa dad badan ay aad iyo aad ugu taageereen. Waa laga yaabaa in cid ka hor timaado ama meelo kale dagaal badan naga soo, laakiin waqtigii ay Soomaaliland la aqoonsan lahaa muxuu ahaayey ee caalamku dhegeysan lahaa maynu gaadhay, waayo waa dalka doorashooyin baarlamaan, doorashooyin madaxtooyo, doorashooyin gole deegaan. Doorashadii ugu dambeysay 2019 aynu qabanay ee ahayd doorashada baarlamaanka iyo goleyaasha deegaanku waa doorashadii ugu horreysay ee Afrika ka dhacda iyadoo isku sidkan intay dhacday sanad gelyaha ku dhammaatay.
ودولة الصومال واحد كم تي دولة ها سديت كعضو كلا جلسي ويا دونك سديت عضي وحلو ما كرد سديت كيكون قد ما حس بكون يكو جلسي ما نمركي من الحمد زيني وحوز محوها مدحوين ريال ويا سيريوس يا سديت عضو كلا كلا هلا سديت كعضو كلا سكو همبلي ما كان عمو ضل بسلاري ويدوت كنا بسلارين سياسيين تي بسشاي ما كان تي عالم كم قاعد بنوصي مگه وحنا لیه قیان حواهی برای مک یوکی ادیات بانوی مهند نقیا ادیات بانو بوجادنیا وحنا لیه هم پلیو وحنا این تاکوسی درس نیا دت خور بچوک تو سومالان چوگه دافع دیه دارم مال دن هچوگه نام وقت ما دو مرگ که هچوگه نام میستری هچوگه ما نورگه چوگه دل نده دوگه چوگه وان ادوال با شعورتی نات کم مجسان برای ما ندور توگه وقت قدیه دی نشیگه تاوی وقت بنا بحیس میسان ویان وحكروني كانوا كباقي سومالان قبلا ذا يدي مويجا لما أنتوا بينا يكونا شعورتوا موجان بنا بحيس ميسميان ويتاجران برمان كإنجليز كتودا سومالان كتود وهايو وحين نقص على دكار فربضان مربضان نقص على مقصد كاسو كله نقول حلي نقدوني إن آدي آد هوشنا سومالان هان دري يدربه إن أوكانا قديت سومالان سيما هنومير الملاين هنوم من نقول لهين عالم عالم كل نومير بوجارلا. لونا سومالي وكذا شيء أت ميل على بيسك ترتين إن قديت تاك دو تاك سرت برلما كي دولة سومالي محلة. ورنتي أت بنت هو حماي وزير كا وزير بكالي وزير قرشنتا سومالي ما نتدو كالي. حنا دو حماي رنتي سومالیا نه مگه ایو مگه سومالیا لیرم اینه وحدوک تا حالت مقدسک تاگن همین دوید ادو کیسی اینا دلیل رو شریت تو منجر و چهام عادی مقدسک صبح های اینا یه اولی هبرداگین دوینی و گرگو کدوینی سیدی دی یه برکه سبحان این تو ودده لچوچی وحیابا ات کودب تا این تو ودده لچوچی لابتو کی موبایل که اسکر دوید دو لبیسی نی هک قانونی اونو کو اکا اصلی اونو موبایل کا قاتان یا لابتوپ کا عشر کوکو دتا جامعه دی و دیان. تبین نم مک مو کجیتی کی لابتوپ هر کی بینی کی کتیان. و سیتی دی برکه صبحانه سوکه دستلو تو کری. اسکن دی دور داتو کریس. و سریس و سری مذاحونی و لواق قیبض کلا. یه گاز قرحنی استیلیه. مک این سومالی لان صاح در قانون. ام سومالی لان قدیه دی دکش کیان. وای کوتاه یه گا دهوا یه عب کوتاه. وای وای این هول تیو هر کنن چونی سو گردن. وأنا ديمقراطي سماستان وأنا أصحاب تسماستان وأنا دورشوين كسماستان وأنا هول تيجي دورني ودور دسان ما كسر قف منكو تي صدر يرو أيو عيد كذا توه أوران كرا ما هي ما تيجي نقول إحنا قارني أو حوين يدبات يجي كاستا يلا كي ما كانوا يقولوا إحنا لهاي إلى هاي دبات هذا كاستا تد كاس وتد مسلمين وتد سومالين ما كاس سومالين نقدر دهيو ووتنا إنه شارنا إلى هاي دبات هذا كاستا هكتر قال سومال لنا هل كاي مريس يهيكس يجا فعلا یکون ایکو کتاعیران ویسکو ویسکو نسان نگنید گریان ایا کخورات بدن وای نون خونه لباتون چارو ولالا هر وقتی میخیان حتی نگوسان قنوم اسپید معارف کلاد دولت قریان و حیشیان این حکومت دو این داره شده مدرح تنیم ای کسوع ریسین الرضیل و حین مدح وینها اسپید معارف ولی به حسب مقدنی یه حسب لوی بین کل قری این مدح وینیار ویاران این دار هدیه داره شده تهدید بسم الله الرحمن الرحيم هرت دم عارض كا أنا قان صومر وسوين هنجب يجري معنا كست لكن سمعنا وحبك هذا عيال مذحون يا بدنا ما يلا نسمع مذحونها هذا قرنك ومذحونها مذحون مصبيح عبدي وحب كرسي كتير عض شعبه كفر عش عض شعب نوك كتير تاني دور شد إتان كده هرت دور شد هنا لقب إن دور شد بحي وقت جينا دعو وحكومة هذا مذحونها هي حكومة كبزولة دورشون دی به هدف دادم. هر یه دورشون که توی نگه داری اجرا وای وای نوشت. دوری در ریاضت حساس نیست. دورشون دی به دادن لباس نلکودی. سیرایی وقتی دورشون دی به دادن لباس نلکودی. لباس نلکستشان که های لکودین چرینه. کلی وحیان هدی دری نگو کلیفتو. نیام این نگو کوتی مقرره دو دو کساف عالم مالی. خودل کنیسکری یا لغو تری بچه. مکاتو دورشون وقتی کودی ویدو وحی وحدا عیام میچرت. وقتی کوکو حبانه کودای سالی را مال قبلاه. حکومت هنگ مسئوله. مدن وسير الرضي بالفرق شق واحد كس واحد تاي سياسيين تواوين ولي بوضع عن سنة قبل هذا كالبيتك انت بدن قبل هذا كالبيتك عوضل ايات كسوتي تو حيك عوضان دين عسامي
oo saami qaybsiga iyo dhinaca xukuumaddaba. Adii hadda muu kuu jirahan inaad yeelatid inaad urur fulitid, Axmed Muumiseed ahaan? Adaa su-aal fiican abdirasaaq runtii. Wejidooda cabashadu Soomaaliland dhammaan Soomaaliland cabashooyinka gobollada dhan way cabdaan, amaa ka wadnaa ka cabdaan hilalka, amaa ka cabdaan saamiyo kale, amaa ka cabdaan xisbiyada, wejid cabasho. Laakiin ururada fulitaanka ururada cidooda ururada gobol ama degmo cidooda ciddii awood u leh ama muxuu ahay capacity-ga leh inay ururada furto, waa dee ururada marka la furo cid walba way muxuu ahay dee awoodda ciddii wax furanaysaa waaye hawshaadi way gelaysaa. aniga taa aad weydiisay shaksiyan waxaan ka mid ahay runtii fulinta xisbiga talaada dalka ay kulmeen ka mid ahay hankii madaxweyne ku-xigeenka markaan wadan hadan igu jirayna igama bihin marka anu hankayga waxaan lisleeyahay waxaan ka dhex raadin doonaa xisbiga talaada dalka ay kulmeen xisbigaad markaa ka dhex dartan xisbiga haddii aa la idhahdo waqtigii mari gaadho xisbigan ka dhex raadinayaan oo yaal xisbiga ayaan hankayga ka raadin doonaa insha allah marka waxaan rabaa inaan xisbiga kulmiyo dhiso xisbiga kulmiya hankayga ka dhex tartamo ciddii markaa waqtigii markay gaadho marka hankayga aan idaalka kulmi ku dhahay ugu dambeyn mudane wasiir anigu kaaga mahad celinayna waqtigaaga saad carabka ku dhufatay dalka waxaad tiri abaaraha ka jira biyo la-aanba ka jirta maxaad ugu baaqi runtii waxaan ugu baaqi lahaa shacabka soomaaliland waqti jilaala lagu jira xukuumad iyo xisbiga mucaaradaba de dowladda go-aanka way qaadatay guddidii abaara ee madaxweyne ku-xigeenka u ahaa guddoomiye way dhaqaaqday oo shaqadii waa la bilaabay biyo dhaamiskii burco waa laga bilaabay sool waa la gaadhayaa raashinada waa la bilaabayaa marka waxa shacabka soomaaliland ugu baaqi lahaa in cid kasta oo hanti haysata iyo cid kasta oo dhaqaale haystaba inuu shacabkeena danyarta ee tabaalaysan in qof kasta wuxuu ku tali karo ugu tali inaan xukuumadda iyo xisbiyadan iyo dowladdu lagu dayna tijaarta waaweyn ayaan isleeyahay waa inaad ka qayb qaataan biyodhaamiska iyo raashinada oo waxyaabihii hantidiina ka go-ayay waa inaad iminka ku tabarodaan oo aad masaakiinta la gaarsiiyo waayo dhibaatooyin badan baa jira xagga biyo la-aanta gobollada qaarkood ka jira oo dadku ay xoolihii dadka isku ekaadeen marka waana waqti waayo waxna nagu keenay waxa weeye roobkii gugna way nagu yaraa barigana wax ka dejita tiina maydi marka labadii roob yaraaday darteed ayaa waxay nagu keenaan waqti in biyo la-aanan dareenno. Dawdayaal, kaas wuxuu ahaa wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliland mudane Axmed Muumin Seed oo waraysi kooban nagu siinayay hoyga uu ka tegaya magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah deegaanada Soomaaliland. Saacadad wasiir, anoo ka socona telefishinka C B A waan kaaga mahad celinaynaa inaad waraysigana aqbashid, weliba hoygaagaad nagu siisid aad iyo aad baad u mahadsantahay.